بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا لما شعب غير سومالي لان وحن كلا سلام يا صحافة الشلي موسى وحو كغيب قلي عروع عافماد ولو غبتي مقالة هرقيسة وحن نقول فيلي دادكونا فيلي إنو كلا هدلو وحي أقب سومي لان عافمادك مددي بحلك هاي إنو كلا هدلو odor ku kuldiyaha ha ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayay qaar badan oo jiifaan xanuunkaas hasayeshe waha ee muuqday shalayto inaanu muusi xogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Soomaaliland madaxweyne kasta waxa laga filayaa maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa inuu xogayaal u noqdo xeerarka waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeerar aanu saxay oo lagu soo xulayay commissionka doorashooyinka qaranka xeerkii lagu aasaasay oo xeerka kaliya inuu leenahay النمبر كي سنة الله يلاين بضم بام غشين حير كاس صعدي هاي تحر رئيس وهلا إلى حير كان نمبر توانتي أما حير كان الله تناد الله بكون يس يكو حير كاس يروح صباح حل لقي برلمان كي هو رجلي برلمان كان برلمان كوري وحنا صحيح حي سديد ديسمبر laba kun iyo koodi marxuum madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciqaal abdirahmaan ciirmasee ee nuqulna war haya hadda waran idiin soo bandhigi doonaa mar dhow hadii la ka dhigo 18 sano ka horbay ahayd taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xogaal u ahayn xeerarka dalka sababtaasina waxaan leeyahay waa sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka indhahana uga ridiyo waxaad wada ogsoonaydeen in waran ka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sano ee muuse madaxweynaha ahaa muddadaas lix iyo lixdan jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba waxaana lagu soo gabagabeeyey shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo aftaray arrintaas bishii July ee sanadkan meesha caalamka uga goobjoog ka ahayd shacbiguna aad iyo aad soo dhaweeyey heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in commissionkii hore la bedelo mid cusubna la sameeyo muddadaas sanadiga markaan isku haysanayna la iskumaba diidanay in commissionka la bedelo saxaafaduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya muuse dhegeysatay muu diidanay inuu bedelo laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo ma lihi xeeran u tixraaco bedelkooda ma hayo laakiin marna kama murmin in la bedelo waxa la yaab leh in muuse isagoo tixraacayay heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq u soo qoro axsaabta qaranka nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo commissionkii hore bedela sida ka warqabtaanna waa ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurti duba hase yeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mid a xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray
waxaan la yaab leh si uu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub. Waxaa kaloo kusoo daray komishanka nin aan lagu muransanayn inuu xisbiga kulmiye yahay, taas oo uu reebayo xeerkii uu shalay tatix raaciyey ee xeer number 2001 heshiiskii waxaad moodaa inuu dafiray muuse. Waraaqdiisana talo miyuu dafiri doonaa ama wareegtidu soo qoray? Muuse iyo xisbiga kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga wadani iyo taageerayaashiisu ay gacan saaran leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacan yarayaashiisu adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ay reer Soomaaliland ee ay ahayd inay mideeyaan.